maamulka Hirshabelle oo ka kooban laba gobol ayaa waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan doorashooyin sida mida maamulkaasi iyo mida federaalka. Tan maamulka oo ah saldhigga koowaad ee dhismaha Hirshabelle ayaa waxaa muran fara badan, beela qaar ayaa tamanaya inaysan sax ahayn sida ay wax u socdaan. Maalmahan dambe waxaa beledweyne ka socday bannaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeeday dhismaha cusub ee Hirshabelle, kaasoo lagu dalbanayay in dib looga laabto sida ay hadda wax u socdaan. Maanta ayaa la qorsheynayay bannaanbaxyo kale oo ay dhigi lahaayeen dhinacyada dooda qaba ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse waa laga joojiyey. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay si toos ah u joojiyeen bannaanbax ay bulshada Beledweyne ku diidanayeen dhismaha cusub ee Hirshabelle. Waxa uu taliyuhu shaaciyey in lamaha amniga aanan lagu soo wargelinin bannaanbaxa, isagoo amaro ka soo saaray shirarka ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee aanan lagu soo wargelinaynin laamaha amniga Beledweyne. Waxaan warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne iyadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Haduu bannaanbax la sameynayo bannaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii bannaanbax rabsadeed uu jiro uu la shaqeeyaa ummadda, booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa inaysan ka dhicin. Hoteel ciddii ku shireysa waa in booliiska soo wargelisa ay tiraa saas saasaan waxaan u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne ama ganacsatada ambada dhaqmeed ama siyaasiyiinta inay booliiska soo wargeliyaan, ciddaana booliiska soo wargelin oo hay-adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqo ka dhex qabsato inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada anaka ah, mas-uulkii magaalada anaka ah, in wax walba ma kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda cid kastoo samaha jecel inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xabo ma haleeyaan, waa inuu ogaadaan waxa laga shaqeynaa, qofka wuxuu dhibaayo waa inuu la soo wargeliyaa. Saakayayay ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ay joojiyeen bannaanbax ay shacabka dareenkooda ku muujinayeen ayna ku diidanayeen dhismaha Hirshabelle cusub oo lagu wado in lagu dhiso magaalada Jowhare, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiqadir Dawud Zeko, Radio Television Gazeti, Beledweyne.